بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا تاريخ لكم بجانب تاريخ سودان كود جولاي سنة دلوقتي كوي لباتن كو قدوميها قد جا هرجلنت دروشوين كدولة قبلت ككونفرجل بالصومالية ست أو قدوميها هرجلنت قد جا دروشوين كهير فدرال فت أو قدوميها قلا وكيلة دولة قبلت ككونفرجل بالصومالية وجدسو قد بين ليس كمشرحين تا خير كمن كراس تأخر كسرة برلمان كفدرال كصومالي مدحينها دولة قبلت ككونفرجل بالصومالية مركو أركي dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71 iyo dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisa 1 markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowlada federaalka iyo dowlada xubnaha ah dowlada federaalka ee lagu saxay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17 September 2020 ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii ay ahayd labaatan lixda September 2020 iyo warmuteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27 May sanadii 2020 iyo 29 June sanadii 2020 markuu tixgeliyay muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha kuma talaya aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Afdi Gareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xubnahaas oo kala ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Dr. Xuseen Maxamed Daayir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Adow iyo sidoo kale ayaan aadan cabdullaahi iyo farxiyo nuur aadan warqadan waxay dhaqan gal noqon doontaa markuu soo yeexo madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Afdi Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya.